suldaanka beesha maribaan oo ku aqrisata beesha gabooye oo ka mid ah beelaha laga tirada badan yahay suldaan taakir xasan sheekh khalifa oo shir jira ay ku qabtay magaalada hargeysa ayaa ku sheegay in hadal qoraal ah oo dhowaan lagu faafiyey wafsadyada oo sheegaya in la leexiyey isirkii beesha maribaan loona duwey beel kale waa sida uu hadalka u dhigay suldaanku runtii wax kaa la rabay inaanu ka hadalno laakiin waxaa sababay arrintan iyada marka aanu aragnay wafsaadada qaarkood aanu ka dheeganay maqaalo aad murugo badan in isir ummadeed lagu leexinayo cid aanay hayb ahaan ka soo jeedin arrinkana ay hoggaaminayaan rag muctarifa ayaa waxay kaliftay inaanu ka hadalno maadaama ay salaadiintaasu ka hadleen qadiyadii oo ay nagu tilmaameen annaga oo madhibaan ah oo nala yaqaano inaanu ka soo jeedno hayb ahaan habar yuunis khaas ahaan reer kuul cara la yidhaahdo oo aanan hayb ahaan xidid iyo xigaal midna aanan ahayn sida soomaalidu taqaano weliba waxyaalaha ay ummaddeeda u sheegeen waxaa ka mid a inay gobolka burco ku qaban doonaan shir magaalo madaxda inay ku qaban doonaan shir shirkaas oo ay ujeedadiisu tahay in lagu soo dhaweyn doono beesha ay leeyihiin waxa weeyaan kuul care ay ku tilmaameen in lagu soo dhaweyn doono oo munaasabad weyn loo qaban doono ayay tilmaameen nimanka odayaashaas taasoo ummad ahaan anagu aanu raalli ka ahayn aanu nahayn uma jirta oo jiritaankeeda iyo dee ma garanaysaa meeshay ka soo jeeda la og yahay marka bilxaqiiqa waxaan dhammaan u soo jeedinaynaa beelaha habar yuunis dal iyo dibadba ha joogaan in ay naga qabtaan ummaddaa ku hawlan ee har iyo habeen ka dhex shaqaynaya oo hanti iyo maal wax walba ku bixinaya siday ummaddaas isir kale ee meel ka soo jeeda ka leexiyaan oo ummad kale ay ku magacaabaan. Suldaan Daakir oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in beesha gabooye ku abtisata aysan ka dhexeen dhaqan guur beelaha kale ee Soomaali. Sidaan ogsoonahay haddii aanu nahay Soomaali cumuuman heerka aanu ka soo jeednay ee gabooye iskuudla Soomaali xidid iyo xigaal midna lama aha siday Soomaalida kale isku dhaldhalaan oo laga yaabo hawiyaha iyo isaaqoona xeedaan dhulbahantaha iyo isaaq waa xeedaan ogaadeen iyo majeerteen waa ka daali Soomaali isku wada ilaaq meel kastay joogto xidid iyo xigaalnimaa ka dhexaysa laakiin reerka anagu aan ka soo jeednay ee gabooye la yidhaaha Soomaalida oo isku wada idlaaqo annaga xigaalna nagama dhexeeyo xidnima nagama dhexayso taasina runtii wax qarsoon maaha oo waa wax boqolaal sano soo jira weyn dabadeeta waxay u arkeen fikradda marka Suldaan Daakir Xasan Khaliif waxa uu tilmaamay arrintani dhibaatada ay ku hayso beesha dhexdeeda waxaana uu sheegay oo arrinka isaga waana dhibay waana kala qaybiyey mashaakilaad baa nagu keenay khilaaf buu nagu dhaliyey laba nin oo walaala ah oo wada dhashay ayaa nina leeya kuul caraanahay nina leeya waxaan warma dhibaankaygibaana ka kuul cara sheeganayaana wuxuu kaleey fursad baa jirta maanto degaana waan helaya gabadhna waan helaya kii kalena wuxuu leeya waar gabadh ku gaari maysan saasay naga da Suldaan Daakir Xasan waxa uu baaq u diray dhammabaad waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka waxaana uu sheegay in beeshiisa laga qaado korka lagu hayo waxaan dhammaan u soo jeedinayaa culummada aqoon-yahanada ganacsatada salaadiinta waxgaradka cuqaasha hay-adaha xuquuqa insaanka dhammaantood waxaan u soo wada jeedinayaa waxaan nahay ummad dhammaan ku jirta kontiinan haddaan nahay gabooye bimacnaa waxaan ka hadlayaa kontiinarka ay ku jiraan waxa weeyaan waa ummad aan lagana guursanin deegaana lahayn iyaguna aan cidka guursanin in loo guntado waa ummad Soomaaliyeed waa ummad muslimiina waa ummad Soomaalilandar ah inta Soomaalilandar degan in la siiyo degaan in kontiinarkani xadhigan laga turo oo hablaha loo hibeeyo ilaa waxba kuma yaalaan ummaddii lamid yihiine oo si caadiya la ysku guursado
oo ilaahay inta laga baxo subhanahu wa ta'ala culimadu way ka gaabiyeen doorka ay ku lahaayeen ganacsataduna waa lamid ruqaashu waa lamid oo wax garadku waa lamid barafasooradu waa lamid hay'adaha xuquuqul insaanku dhamaan waa lamid arinka waa laga gaabiyay oo ummadaas عبد القادر عبد الله نور ألميس تلفزيون كي إي تي إن هجيسة سومالان